بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديار من البو عالم كاد كجوكتان كنا سور دوادا ورقة صومالي كيبولو يدين كاقي مانا يستوديا مقالة نيروبي وحا حيلي قنو ديارا عريقو عبدالله احمد علي قدو بداعات كو داوان دونتان كودو قدور كرونا وحا كميدا مشار احمد احويني حسن علي خير رأي مانتا سوين لوغو سور دوية مقالة مقدشو sidoo kale musharax madaxweyne ambassador dair maxamuud geeli ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada muqdisho waxaana dawladda Soomaaliya ugu baaqay in ay boobka joojiso beesha caalamka ayaa war waxa ay ka soo saartay doorashooyinka dalka Soomaaliya sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda ka taagan dalka Uganda qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaad gordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay balse ku soo dhawaada qadarka adeegga bulshada